dhalinyarada ku bahowday ururka Mahigaan Forum oo ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee waddani ayaa habeennimadii xalay jirjiraayd oo ay ku qabteen hotel Lasteex ee magaalada Barco waxay guud ahaanba been abuur ku tilmaameen dhalinyaro ku biiray xisbiga kulmiye oo sidatay magaca Mahigaan Forum. Waana kuwan dhalinyarada ururkaasi iyo mas-uuliyiinta xisbiga waddani oo ka hadlay arrintaasi. Anana ay tahay inaan Mahigaan hal xubin ka maqnay, dhammaan xubnaheedii, fulinta guddoomiyaheedii, xubnihii kale, wixiiba ay halkan caawo ku dhanyihiin. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu u sheegno ummadda aynu leenahay war urur xisbiga kulmiye hakadaaya fawdada ummadda. Xubnaha Mahigaan ee fulinteedii iyo mimbariskeediba caawa halkan ay ku dhan yihiin, waxay diyaar u yihiin mar kastaba heegan ugu jiraan sidii ay xisbiga waddani u taageeri lahaayeen. Xalfadda waxaa ku sheegay in Mahigaan Forum dallada la yidhaahda ay si rasmiya ugu biirtay xisbiga talada dalka Soomaaliland haya kulmiye. Waxaan halka cadaynanaa runtii arrinta aynan waxba ka jirin. Mahigaan way joogtaa, way shaqaynaysaa, waxaana ku shaqaynaysaa siyaasaddii iyo mabaadi'deedii hore. Wax iska bedelayna runtii ma jiraan. Kulmiye waxaan leenahay runtii taa waxa inaad sheegto war aan xaqiiq ahayn aad baa looga fiican yahay. Ay dhisayaan oo garab taagan yihiin siyaasigeenna rugcadaaga Dr. Cabdiraxmaan Ambassador Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Cirro. Ururkii mimbariskii wax ka maqnay aanay jirin, balse ay jireen oo ay yimaadeen guddida fulinta ama ee gobolka xisbiga kulmiye in aanu ururkaas u wadnaa cadeeyey oo waxa weeyaan wadnaha u galay oo waxa weeyaan kaga baarweynay xisbiga kulmiye kaga baabur weynaaday xaafadaha Faarax Xumaar iyo Sheekh Bashiir. Sidaa laajtigeed waxa ii yimi mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga kulmiye aan kala fariin u diraya bariga gobolka Saaxil oo ay qayladhaani ka baxday markii ay maqleen Jaam Axmed Caateeye waxa uu ku jiraa guddiga kaabeenka gobolka Saaxil in rag badan sida fiinta u qayliyeen, kuwaana waxa leeyahay ama dhinta ama noolaada ee bariga gobolka Saaxilna geed to geed iyo albaabta albaab baan u garaaci doonaa. Waxaanan kaga adkaan doonaa bariga gobolka Saaxil uu ku dhan yahay. Cidina nagama maqna, cidina nagama bixin. Marka waxaan wax iska koobiya waa uun dad baabinaya sumcadda iyada anaka tana way la shaqaynaysaa. De waxaan leeyahay haddii aad cid weydeen inaad ma dhalinyaradii soo urursaan kulmiyo tirahaan maalinba cid sheegta waa nasiib darro, waana guuldarrada lagu yaqaano xukuumadda markay sii socoto waxay soo ururisaa dadkii ay awalba haysay oo ay tiraa habeen walba sheegta un qol. Mahigaan waa tan xalaytana waxaan arkaa iyadoo dad la baryayo la leeyahay foonka noo buuxiya anigaygaasaa taagnaa iyadoo la baryayo dadka qaar. Waxaan leeyahay dadka la baryayo waa dadkii kulmiye. Waxaanse la yaabaa mar walba isweydiiyaa kulmiye kulmiye ku biiraya, taasi waxay caddaynaysaa guuldarrada xisbiga kulmiye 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 ku biiraya. Ayaan le Cabdulaahi warbaahinta SBC magaalada Barco.